kulanti wacan oo wanaagsan dhageystayaal ku soo dhawaada barnaamijkeena xuquuqul insaanka iyo xal u helida cadaaladda سودة وادة دقيستيال فرين كهاد لساء أدهيق الشرعي أي بحيسو وسارة عدالدو وسارة عدالدة تمهرد سومالان إيادو كدو ليساء أدهيق حوشين تمرن هريدة يفيدنت عدالدة وحي فرطي حارومو كشقية حالنت خلافات كمدانيقة إي بلسادة صوكا لدح قلاء xarumahan waxay bixinayaan saddex adeeg oo kala ah koow xalinta khilaafaadka madaniga ah oo hanaan xirbeebti ah isla markaana waafaqsan diinta islaamka iyo shuruucda dalka laba la talin sharci saddex gudbinta iyo kaalmeynta dacwadaha ciqaabta ah ee aanay xarumuhu awood u lahayn inay xaliyaan iyadoo xarumuhu ka kaalmeyn doonaan in ay dacwadaada u sii gudbiyaan لا مهد عدالت ده اكوها بونكيس كاغا كنا قرب استاقي دونا سيدي اد عدالت اوهيري لحيد لمان ادهيجي ده عدالت ده حرومهان بحيان واقار لعقلاان اه اما بلاشا وقت كوبانا كاغا قرنقايا دعوودها مدنيقا اه الالينا ينا حوك تردبانها اما دعوودها اسكونا حريا نظام كا عدالت ده ددبان ايو تطوسكا اه kuna haboon dumarka iyo caruurta tacadiyadu ku dhacaan hadaba xarumaha waxay wasaaradda cadaaladu kaaga furtay magaalooyinka Hargeysa Burco Lascaanood Eerigaabo iyo xarunta Wareegta oo ka hawlgasha gobolka Sanaag degmooyinkiisa kala duwan sida Ceel Afweyn Fiqifuliye iyo Yube xarumahan dhamaantood hadba tii aad u baahato waxaad kala xiriiri kartaa lambarka gaaban Sagal, Lava, Ebir. Todobaad kan dhageystayaal barnaamijkeena xuquuqul insaanka iyo marin u helida cadaaladda waxaa marti iigu ah Cabdullaahi Axmed Raabi oo ah agaasimaha waaxda dadka kartiyaha kala duwan leh ee wasaaradda shaqo gelinta iyo arrimaha qoyska Siciid Sheekh Mawlid Yuusuf oo ah la taliyaha waaxda dadka kartiyaha kala duwan leh Khadar Xuseen Daahir oo ah agaasimaha fulinta ee dalada naafada ee SNDF iyo Waliid Yuusuf Axmed oo ah agaasime ku xigeenka waaxda shuruucda ee wasaaradda cadaaladda su'aashan ugu horsa waxa noqonaysa muxuu ka hadlaya xeerka naafada ee nimanka maanta ahaan kulankiisana joognay lagaga hadlaayo kulanka isku xirka daneeyayaasha xuquuqda aadamaha gaar ahaan dadka baahiyaha gaarka ah leh ugu horreen Cabdullaahi Raabi ugu horreen maanta waxaan mahadnaqayaa kulankii halkan ka dhacay ee uu hoggaaminayay gudoomiyaha gudiga xuquuqda insaanka Maxamed Baarud Cali oruntii lagaga hadlayay xeerka dadka baahiyaha gaarka ah leh iyo arrimaha la xuseeya hadaan soo noqon su'aashaad iyo waxyaabo xeerka kooban yahay xeerku wuxuu koobsanayaa dhammaan dadka baahiyaha gaarka ah xuquuqadka ay leeyihiin oo ay ka mid tahay helitaanka inay dadkaasi la dhismayaasha ama goobaha nasashada ama goobaha cibaadada ama waxbarashada ama caafimaadka inay access u heli karaan ay ku geli karaan dhismayaasha waxa kale oo koobsanayaa dhismaha guud ee gudida commissionka naafada qaranka waxa uu koobsanayaa oo ka hadlaya xuquuqadka ay dawladda ku leeyihiin xuquuqadka ay bulshada ku leeyihiin siyaabo fara badan oo la xiriira arrimaha soo dhan ayuu xeerku koobsanaya marka haddana si kooban uga hadlo waa xeer dabooli kara hadii layno ansixiyo baahi inuu wax ka qabto baahiyaadka ay qabaan dadkaasi baahiyaha gaarka ah Siciid Sheekh Mawlid waxa tahay la taliyaha waaxda dadka kartiyaha kala duwan ee wasaaradda shaqo gelinta iyo arrimaha qoyska gacantana ku haya xeerkan bal ka waran xeerkani waxyaabaha uu ka kooban yahay Allahumma salli ala sayidina nabiyina Allahumma salli ala sayidina nabiyina Muhammad xeerkani waxa uu ka kooban yahay aan lix chapter ama lix cutub aan waxaanu inta badan uu ka hadlayaa wax weyn wax xuquuqad uu ka hadlayaa sidoo Cabdullaahi sheegay aan wax weeyaan xuquuqad marka la leeyahayna inta badan laba midba ay ku yimaadaan xuquuqadku waxna waa wax
يعني يقفك كل شو بني آدمي أس بني آدمي هان ولا شو وحلو وح وشرع جسيه مركا أنت بدن وحويا وحي لقول ده شيء لفتي ده مركي يعني هي إذا تطي شرع جايا أنت بدن لا بهذي أنت بدن نشروع ده وضنك تدخلنا فضاء وحيابها قار حقوقاتك ده ميل علينا يو وأنت بدن ولا إلا بي ما أرن كرو ولا دفري لكن وحنا أرن أول إلا بي مهمة ده الشيء كلي يا مركا إيه تعالى وحويا حقوقاتك ماشي يلا عدي هاي نقطة حقوق ده السياسي إيه تمدني هذه النقطة حقوق ضد السياسي إن دين وحبرشو عافمات يو إن بلشو يرقمبا إنت بدن وحويا وكوب سنيا وأنا إنت كل ياتي يعني مركا حقوق لقاها الله يبا لو بهاي هاي أن مركا إنت بدن كل حير كان حير لو بهنا بوها حلقي ومهم سنة دي لوغو تلقى لينا وايميد وحن يعني أنت بدل واحد يرد على مشكلة ده لعه واحد نقطة إن واحد مهمة ده أيت هاي إن حكومة ده هان مر والبا حكومة ده وحياة بها الدولة ده يعني واحد لوجا بعنا لها واحد أنت بدل على واحد بعيا وين نوج نودا وود نقول الدولة دي نوج عم بيتالك الدولة دي نوج واحد كلي أتى إيه مهم كاي واحد حركة يعني واحد نقد سبورت كريه UNDP أو أنت بدل نديه جوا واجبات كودة وياه واجبات كودة حسيت الدولة دواجب وقول تاعي ب UNDP UN تكله مسؤولية دوقة سعران تاعي ويا مرك الله جه الله يو تدك يعني هي تدك ليوت بيرس كمرك الله جه الله يو UN تو وحوي يعني يلا حير كان مرك جلوبال اللي جه الله يو مسؤول كا شيس كعالم جاي نافضها and ولبا يعني وحياة هاي إن حلو هر حير كلنا سمعيه ما دام أنت هاي ده UN تو أي نلتش وجين مرحبا يا هذا يو انتو اي شوغان لدي يو انتو اوفيس يو انتو يونايتد نيشن اوفيس اوف هيومن رايتس او كوميشن يا انت بدن لو مسؤوله مركا على على ادو ان دولتنا نشيغا كلياتي ان حكومه يو يعني ان هذاك الدول الحكومه يو سيفل سوسايتيز كيت كله وحيابا لوغا باهان يي وحا ويان سيدي لوغا هول غلي لها سيدي خير ونقن لها ام كواقب قراله ونقن لها خير دمهستر ka kulay xeerku minaana uu ka kooban yahay ku soo sheegay aan sheega inta kaliya tahay muhiimadeena wax weeyaan uu ka hawlgalidiisa ma ka in laga hawlgalo oo si wada jira in si xeer noqdo Khadir Hussein agaasmaha fulinta ee dalada naafada idinka kaalintee lagba idinka taala xeerkan qabyo qoraalka ah sidii loo hirgelin lahaa ee looga dhigi lahaa xeer dhaqa muxuu hayay een bahweynta naafada aan adiga dad mahsantay walaal aan sahra aan runtii wallahi de aan kaalin aad u weyn ayaa wax weeye oo aan taa wasaaradda ka laaladin ayaa aan nooga taala wax weeye sidii u balxeerkaasi u soo bixila isla markaana u hirgelila aan xaqiiqan daan ugu xamay daladii naafada qaranka oo mataleysa ururada inay dadka baahiyaha gaarka ah inay qaba isla markaana ah cid ku hadlaysa afkii dadkan wax weeye aynu ka hadlaynay wax weeye aan awoodaha kala duwan leh aynu magaca u qaadanayna maanta ان شاء الله تعالى marka walaal aan waxa koow anay muhiimada koowaad ama waxa weeye anay roolka koowaad ee naga saaray waxa weeye horta bal inaan mar walba daba socono oo aanu daba joogno in xeerka waxa weeye uu dhaqaaqo oo golaha wasiirada dhaafo isla mar anay oo baarlamaanka tago oo hadii degsilay sida lagu ansixiyo u dhaqa anay la ansixiyo u dhaqan galo marka uu dhaqan galana tan saaran waxa weeye in anay xuquuqadki iyo waxa weeye opportunitieski uu dadkan u abuureeyay waxa weeye xeerkani ee uu sharciyay inaanu daba joogno inay dadkii helaan oo waxa weeye sida ay dadku u heli lahaayeen aanu waxa weeye aan ka shaqeynayay hirgelinta xeerka iyo aan wasaaradda iyo waxa weeye inay xarumaha kale dawladda aanu kala shaqeyno oo sida dadkii marka ay xuquuqadkoodii ugu naaloodaan si la mid ah sida dadka kale waxa weeye ay xuquuqadkooda aan u helaan taynu u soconana waa in dadka inay baahiyaha gaarka qaba ay helaan xuquuqdooda si la mid ah sida dadka kale ayu helaan oo opportunities ka ayu helaan sida anayn sida kuwalamida marka walaal kulankan maanta ay u qabanay waxa weeye aanu kuwada lamaanayo anayn commissionka xuquuqda insaanka qaranka iyo dalada naafada ay wada qabanayaan ujeedkiisa ugu weynba waxa weeyaan u daarin sidii wax weey xeerkaas u soo bixla inaan u advocate garano u doodno in xeerkaas uu golaha wasiirada dhaafo isla markaana wax weey golahi anay wakiilada tago laga doodo la ansixiyo madaxweynuhu dhaqan geliyo sida lagu faafiyo dadkuna wax weey ay anay xuquuqda koodi iyo ay helaan baahiyahoodii marka in qodobka labaad aanu kala hayno wax weey bal dadkan tii ilaa waa bulsho la hilmaamay waa bulsho la ilaawi waa bulsho guud ahaan baa anay opportunities ki jiray haday kuwi haday yihiin kuwi
dhaqaale haday yihiin kuwii bulsheed haday yihiin kuwii siyaasadeed haday yihiin kuwii madani iyo kuwii dhaqanba dad wax weeye dibadda inay looga saaray oo waxa tusaaleyno inay markhaati noogu filan dee inaynu maanta laga hadlayo xeerkoodii iyagoo ah qayb dhan oo bulshadii ka mid ah in maanta xeerkoodii aan laga hadlayo bal inay xuquuqaad ay helaan marka waxa weeye waxaanu inay dee barnaamijka noogu jirtay oo maanta waxyaabaha meesha lagaga dooday ka mid ah bal in dadkan inayan dee waxa weeye hay'adaha kala duwan ee xuquuqda aadamaha ka shaqeeya iyo baahiyaha inay bixiya inayan adeegyada bixiya inay adeegyadooda iyo program iyo mashaariicdooda ay ku daraan dadka baahiyaha gaarka qaba inay wax weeye inayan dee adeegyadooda ay ka mid noqdaan isla markaana ay ururada inay dadka matelaya ay ka qayb geliyaan mashaariicda oo ay partnershipkii wax weeyaan ka qayb geliyaan marka wax weeye taasay ka mid ahayd xeerkuna dee wax weeye wuxuu firdaaminayaa dhibaatooyinka tirada badan ee dadkani ay waajahayaan annaguna inaanu daba joogno oo aanu u loobi karayno oo aanu advocate karayno ayaa wax weeye mas-uuliyadda ugu weyn ay naga saarantahay kuma ilaawin welid waan ku dambaysiisanayaa intii hore xuquuqdan ka hadlayay xeer baa laga hadlayay wasaaraddii cadaaladda adigoo ah agaasimo ku-xigeenka arrimaha shuruucda marka qofku xuquuqdiisa waayo halka u soo cawda waa cadaalad wuxuu raadiyaa waa cadaalad wasaaraddii cadaaladdu maxaa xeerkan uga yaala inay ka qabato haddaanu nahay wasaaradda cadaalad ahaan inta badanna waxaan qaabilsanay xukuumadda la tacaluqa shuruucda wasaaradda shaqada yaalmaha bulshada iyo wasaaradda cadaaladda xiriir baan leynay xiriirka naga dhexay waxa weeye inaan ka wada shaqayno qaabkii dadkii kartiyada awoodda ee naafada sidii wax laga qaban lahaa anigu waliid ahaan waxaan kala shaqeeyey wasaaradda shaqada yaalmaha bulshadii bal in xeerkii xeerkan naafada laftigeedii ka shaqaysino marka waxaa la bilaabay diisembar baa la bilaabay 2011-kii waan ka mid ahaa dadkii diyaariyay xeerkii xeerku wuxuu ka hadlayaa ahmiyadday leedahay xuquuqda naafada hadday tahay in la helo baahida u gaarka ahaa inay ka qayb galaan doorashadii inay afkaartooda inay soo bandhigaan inay siyaasadda ka qayb galaan inay xuquuqda raadiyaan wixii oo dhan buu ka hadlay xeerka haddaba xeerkan waxaan ku leynay guddiga guud ee waxaa jirta xeerka wuxuu leeyahay guddi baa jira heer qaran oo ay ka mid tahay ilaa 7 xubno ilaa 8 xubno meelaha marka xubnaha ayaan ka mid ahay as wasaaradda cadaalad ahaan insha allah waxaan rajaynaynaa waxaan kala shaqayn doonaa sidii loo sameyn lahaa dhaqaajintii xeerkii iminka waxaa sidaa maqlay wuxuu hor yaala golaha wasiiradu buu hor yaala haddaanan olinba kole waa lasoo bandhigay markaan waxaan doonaynaa insha allah marka xeerka in la riixo oo shuruucda insha allah waxaan rajaynaynaa in xeerkii inaan dhaqaajino wixii talaan iyo wixii arana insha allah waan la garab istaagi doonaa waayo dadka naafada waa dadkaygii waa ehelkaygii dad naafaba ayuu igu jira ehelkaygii marka waxaan kaga soo qaadayaa dad walaalaha waxaan aanu xaq u leeyihin wixii xaq u leeyihin intaa waxaan kusoo koobi doonaa dhegeystayaala barnaamijkeena xuquuqul insaanka iyo marin u helidda cadaaladda oo ay marti ugu ahaayeen cabdulaahi raabi axmed oo ah agaasimaha waaxda baahiyaha kala duwan ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada siciid sheekh mawliid yuusuf oo ah la taliyaha waaxda baahiyaha kala duwan ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada khadar xuseen daahir oo ah agaasimaha fulinta ee dalada naafada ee SNDF iyo agaasime ku-xigeenka waaxda shuruucda ee wasaaradda cadaaladda waliid yuusuf axmed dhegeystayaal qaybta barnaamijka inoo hadhay waxaad ku maqli doontaan barnaamijyadeena dambe ee soo socda haddii alla yidhaahdo waa farsamadii iyo habayntii iyo iskudubaridkii axmed ismaaciil daahir tan intuni barnaamijkan oo kale ku kulmi doono waxaan ku dhaafayaa sida iyo nabadgelyo xaquuqdooda iyo baa xaquuqal